leeyahay miisaaniyadaasna waxa wakiilka gudoomiyaha iyo shaqaalaha baarlamaanka Puntland. Marka su'aashaydu waxay tahay miisaaniyadda waxa baarlamaanka ugu qoran 190 iyo 5 kun oo dollar inuu yahay qarashka maartay baarlamaanka. Mushaarka iyo gunnooyinka baarlamaankana waa 90 iyo 5 kun. Waxaan jeclaan lahaa waan weydiinayaa gudoomiyaha inuu noo faahfaahiyo madaxa ku jira miisaaniyadda ee baarlamaanka, inuu faahfaahin naga siiyo. Waa qodob ka labaad. Waxa weeye waxaa ku qoran shaqaalaha baarlamaanka inuu yahay 110 iyo wax dheer. Muddadii aanu halkaan hadda xilibaan ka ahaana shaqaalahan arkay waa in kooban raggaas odayaasha ah. Hadda horteeda fadhiya oo ugu weeyahay Doctor Maxamed iyo ciidan aan dib iridda maart ku soo dhaafo. Waxaan rabnaa haddii ay shaqaalahaasi yihiin shaqaalaha baarlamaanka u shaqeeya oo ana waan shaqaalahayga ay yihiin, hadda waxay xaq u leeyahay inaan dadka ka baranno, inaan aqaan, inaan wada shaqeyno. Waxaan gudoomiyaha ka rabnaa 100 xoogaagaas qof in ay baarlamaanka hor yimaadaan oo ay hortayada ka muuqdaan. Lacagta mushaarka oo 95 ama 100 kalena waxaan rabnaa inuu gudoomiyuhu faahfaahin naga siiyo si aan wax badan uga ogaano, maxaa yeelay shilin kasta oo dalka soo gelaya baarlamaanku wuxuu xaq u leeyahay halkuu ku baxayo iyo halka soo gelaya inuu ogaado. Marka aanu su'aashaydu labadaas ku saabsan tahay, waynu wasiirka ku weydiinay su'aalo fara badan si dalka loogu sameeyo miisaaniyad fadhida oo ka turjumaysa dowladda hadda jirta ee cusub. Waxaynu isla qaadanay in kalfadhiga berito la iskula soo noqdo, guddiga dhaqaalaha mid baan oranayaa, ra'yigaygana waan ka dhiibanayaa miisaaniyadda. Waxaynu ognahay miisaaniyadda in aynu 3 bilood siinay oo ay 3 bilood waxba ku soo qaban kari weyday, oo ay tiri miisaaniyaddii hore hal ansixiyo, dalkuna wuxuu u baahan yahay inuu shaqeeyo oo uu ku shaqeeyo miisaaniyad. Run ahaantiina waddanku wuxuu ka turjumayaa miisaaniyaddiisu inay soconayso waddanku uu soconayo. Laba dhib hadday ku timaado, tafudud baa laga qaataa qafu dareereyn. Marka waxaa la doonayaa waddanku inuu shaqeeyo, miisaaniyadna helo. Waxaan rabnaa miisaaniyaddaasi inay shaqeyso. Wasiirku waxbuu ballan qaaday, wuxuu yiri 9 bilood, 9 ilaa 9 hal lay siiyo. Anigu waxaan qabaa in la siiyo oo uu shaqeeyo, miisaaniyadda waddanku ay shaqeyso. Hadda haddaynu yidhaahno hal la celiyo, waa bil baynu sharci u leenahay. Min 3 bilood wax ku soo qaban waayey, bil wax ku soo qaban karo. Marka ha la siiyo baan leeyahay waqtigaas, hana lifaaqna ha la raaciyo wixii la diidan yahay. Ha la yidhaahdo waxaasan guddiga dhaqaalaha waxaan oranaya, in yar igu dar guddiga dhaqaalaha waxaan oranaya. Nin baa waxaa la yidhi geel raaci jiray, nin buu raaci jiray. Ninkaasi doobi buu ahaa. Geela markuu raaci jiray, geela si fiican buu daajin jiray. Maalintii dambe baa la yidhi waa tegayaa buu yidhi. Waan tegayaa oo reerka waan ka tegayaa. Reerkii baa tashaday, waxaa la yidhi ninkani geela si fiican buu daajiyaa. Yusuule ka tegi gabadh ha la siiyo. Gabadhii baa la siiyey. Guriga waxaa horey u joogtay eeddadii. Ninkii waxay maqashay iyadoo la xamanayo la yidhaahdo war gabadhii, gabadhii ninkii waaba iska agjiibsadaaba.
hawo kaba tarab maalintii dambe qoligi iyo bishadii iyo buuqadii geel baa la dhacayo wixii buu qaatayo way saxayniyo waxay tooreedu xaqad ku socotaa bay weeydii meel uu bin geeli la dhacay markaasay tiriyeed xanta gurigaaga taala xal xanta gurigaaga taala xal warbalo dhaqaalaha waxa uu leen warbalxan baa jirtay warbalha la xaliyo xataas intaas aan kaga baxay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh tin iyo kelmad saaxiibka aadan ayaa gudaha dhaqaalaha ku bayray marka waxaan leeyahay horta aadan waxaan filayaa mahmaadaas ee ku mahmaahay ma qabato gudiga ma qabato haddaad fulay wax ku mahmaahaysana mahmaahdu war lagu mahmaahay waxa weeyaan ee wasiirku kulli si wanaagsan oo balaqad fiican leh oo mas'uuliyad ku jirto ayuu uga hadlay su'aalihii la weydiiyay ama uga jawaabay waxana uu codsaday oo uu codsaday in waqti la siiyo ku filan isagoo sheegay in waqtiga hore uu ku filan waayay oo meel ay wax ka kordhiyaan ay garan waayeen marka wasiirku codsigu waa ku celceliyay waa ku celceliyay in waqti ku filan la siiyo si dalka ay ugu keenaan miisaaniyad anfacda oo ku filan aanu waxa qaba codsigaas horta baarlamaanka inuu horta uu tixgeliyo oo loo tixgeliyo wasiirka oo waqti la siiyo si bari loola xisaabtamo oo bari waxa uu keeno waa lagu xisaabtami karaa waxaan aaminsanahay haddii aan waqtiga aynu siinno waa lix bilood baan malaynayaa oo maanta bishan ay ku jirto waxaan qabaa lixdaa bilood haddii aynu siinno inay keenayaan wax dadka iyo dalka anfacaya oo ka tarjumaya marka waxaan qabaa horta in codsiga horta wasaaradda aynu tixgelinno berri ka maalin si loola xisaabtamo oo aan looga yeerin wax dambe ayaanu qaban kari weynay taas waa qodob waxa kale oo shalay wasiirku uu sheegay oo halkaa ka caddeeyey in afar sano isku xigta baarlamaanku wax khaladaad uu gudbiyey oo iyadoo mushaharka shaqaalaha uu maqan yahay ay sii dayn jireen taana waxaad moodaa baarlamaanka ayaa dhaylishaas iska lahaa in hadda kadib waxa weeye baarlamaanku uu ka fiirsado wax uu gudbinayo iyo wax uu ansixinayo baarlamaan waqtiin ku filan baan haysanaa meesha dalka laga sixi karana waa halkan weyn waxaanu samayn karnaa macnaha xukuumaddu hadday kale dariiqa ka leexato in dariiqa aynu ku toosino ku hagno ayaynu samayn karnaa waa awooddeenna marka waxaan aaminsanahay haddii aynu intaas samayno oo xukuumadda aynu falow ku samayno oo dabagalno in wax waliba ay saxmayaan warka ayaanan badini waqtiina ku filan baynu haysanaa oo dowladda aynu kula xisaabtami karno oo dadka ugu qaban karno aynu waajibkeena ka soo baxno oo yaanay dhicin sidii shalay wasaaraddu sheegaysay in wax dambe oo khaldan golaha la mariyo oo ay ka baxaan oo iyadii mushaharka shaqaaluhu uu maqan yahay aynu wixii aynu sii dayno ayaan soo jeedin lahaa waqtigaana aynu ku tala galno maalintaasna wixii wasaaraddu ay keento aynu kula xisaabtano oo lagu dabagalo intaas ayaa fikirkayga anigu soo koobaya salaanka bacdi sida laga soo sheekeeyey ama sharci xoogaa loo ahaa dood dheer baa halkan sharci ka dhacday waxaan arkaa inay ahayd dood masiiri ah oo ummaddan ay mas-uul ka noqonayaan mustaqbalkeeda ehel iyo asal u ah kow waxaan arkaa oo aan
jeclahay inaan soo jeediyo tirooyin aan u arko inay dhexalgal yihiin. Waxaan arkaa in miisaaniyadda maadaama aynu dood dheer ka galay waxaa ku jiray meelo aynu wax ka tabaynay, marka waxaan arkaa in la raaciyo warqad caddaynaysa meelihii aynu u baahnay wax laga soco. Kow, hay-adaha aan sharciga u haysana cashuurta qaada. Kharashaadka laga hadlayo oo khaladaadka soo dhacaya inay dib dhama u dhicin, inay la ilaaliyo hadda wixii ka dambeeya miisaaniyaddu inay noqoto mid cad oo ka turjumaysa siyaasadda waddanka. Sida wasiirku ballan qaaday, waxaan aaminsanahay inuu warqadda la raaciyo. Waa qabaa in waqti la siiyo oo la sii daayo, sababtoo ah wasiirku sidii la sheegay wuxuu ballan qaaday inuu wax badan rufi doono, hagaajin doono. Qofkuna hadduu haddee ballanqaad cad baynu ka haynaa oo duuban, dacan beri isaga inuu ku xisaabtami doonaa. Marka waa qaba aragtida ah in la sii daayo oo waqti la siiyo. Intaasaa rabaa inaan aad aad iyo aad umahadsantii ka qaato. Waan soo dhaweynayaa. Waxaan moodayaa jidduhu inuu ahaa in aanu ka wada hadlayno in miisaaniyadda hadeertaan inaanu gudbinayno oo ansixinteeda aan ka hadlayno. Waxaan codsanayaa marka in miisaaniyadda badan baynu la taallay oo aan ka soo doodnay, oo waxa weeye aanu xataa u yeernay wasiirka, u yeernay iyo tiimkiisii, aan shaqo badan ka weydiinay, su-aalo badan ka weydiinay, inay maanta ito waxa weeye aanaa dib u noqono aan ku ekaano ajendaha ah waxa weeye ansixinteedaas, aysan ahaan inaan maanta madax madax aanu dib ugu noqono, aanu waxa weeye madax madaxii oo marwa lagu soo gudbiyo inaan dib ugu noqono. Taas waa codsanayaa inaan jid u saas ahaado. Mid labaad, waxa weeye mudanayaal, miisaaniyadin badan baanu wadnay, su-aalo badan baanu iska weydiinay, gunaanadkiina waa tii aan u yeernay wasiirkii iyo tiimkiisii. Runtii caqabado badan oo jiray iyo su-aalo badan oo aan qabnayna waa weydiinay. Marka annagoo markaasi tixgelinayna, waxaan qabaa in codsigii wasiirka la tixgelinayo, iyadoo la tixgelinayso codsigii xukuumaddu ku aadanayd, in waxa weeye ay Oktoobar ay keenayso miisaaniyad horleh iyo dib habaynta ciidanka ay ku wado, iyadoo annagoo tixgelinayna iyo shaqaalahaba iyo waqtiga haray oo runtii aad aad u yar, iyo daahfurnaanta wasiirku muujiyey in diyaar u yahay isaga iyo xukuumadda, isaga iyo tiimkiisa, in la xisaabtamo oo waxa weeye uu diyaar u yahay bil kasta, xataa in korarka iyo wixii isdhima inuu soo bandhigo, iyo codsigiisa anagu tixgelinayna. Waxaan waxa weeye aniga ila tahay inaan waxa weeye tixgelinno, aan miisaaniyadda ansixinno, oo waxa weeye weliba aanu kala shaqeyno sidii ugu bilahayd, ayaan waxa weeye anugu talahaan aan soo jeedinayaa. Asxaabta saaxiibadeena waa ku codsanayaa. Aad ba umahadsan. Asalaamu calaykum. Maanada gaalkacay laga soo doortaa, hadday gaalkacay u hadlaan oo dhan colba haysta ama baalba haysta, taageeray mudanyihin. Kuwa barina taageeray mudanyihin, kuwa nugaalona taageeray mudanyihin. Sidaad arki jirteen oo arkaysaa, markii dagaal ka socday meeshana gaalkacay waa loo sameeyey, anagaana ku taageerayna, anagaana u lolaynaynay. Meesha horumar u baahan oo ameerboodo ama amni hoose iyadana waa ku taageerayna, oo xildhibaanadu gobolkaas ka soo jeedaa ay soo dhigaan. Shalayto markii aan soo dhigay gobolka Sool, oo aanu miisaaniyadda ugu jirto sida shaqadarada looga saaray, ha lagu soo celiyo xildhibaano badan oo saaxiibada ayaa saa taageera ka sugay, laakiin taageeradana waxay muujiyeen inay idhaahdeen maxaad kaasaa gobol muraad hadlaysaa. Marka haddii berita jidka laga sameynayo ay taageero looga baahdo oo la yidhaahdo baarlamaanka miisaaniyada loogu sameeyo waxa loogu daro si jidkaas u dhaqaaqo, dee haddaan ka hor imaado waa xeer cusub. Hadda baarlamaanka cusub aan ku aragnay weeyaan. Marka waxa weeye taas waxaan ka codsanayaa xildhibaanada, ninku meesha uu ka yimi hadduu dhibka sheego, lacagta xildhibaanadii horaa ku daray iyagoo gobol walba leh oo ku dagaalamay. Waxaanan arkayay rag badan oo aad iyo aad ugu xanaaqay baan arkayay. Anigu waxaan u galay miisaaniyadda kolley, hadda raggan waa diyaar garaysan yahay, waana ansixinayaa. Markii horena iyagaa yidhi miisaaniyaddu sharciga ma waafaqsana, iminkana iyagaa leh
maradii wasiirku ballan qaaday wasiirku wuxuu qaltay daawla isaga soo qaltay haddana isaga ballan qaaday ama khalad uu keenay ama saxbu keenay laakiin waxaan leeyahay xilibanadu iyagu isla doodin marka ay taatano kale ay taalo oo iyagu istaga horimanin wax dalka loo qabanayo ama horumar haato ama amni haato ama difaac haato ana intaas aan leeyahay saaka halaan saxiyo inaanu inta badan waxaan ka horeeyeen oo dadka khibrada u lahaa weydiintooda ugu gudbinayay haddana runtii ay muuqanaysay qaybna sida ahayd inay uga jawaabeen qaybtoodna weli aan jawaabahoodii lahayn waxaa muuqanaysa marka miisaaniyadda inay ku jiray khalad hore oo inooga dhex muuqanayay oo la oran karo wasiirka iyo wasaaradda hadda joogtaay kuma leh kiis soo celinta aan ahayn soo celintaana ay u soo leeyeen duruufta lagu jiro iyo marka la eego arrintani waxa ay u baahan tahay gunta ay doonayso in laga soo saxo iyo madaxyadii khaladkii ka jiray in la dabagalo wax badan baa inoo muuqanayay xaqiiqatan marka la eego khaladaadka muuqanaya waxaa ka mid ahaa su'aalaha la weydiiyey su'aalaha waxaa ka mid ahaa hadda su'aasha xaaji ugu dambeysiiyey waxaa la sheegay in baarlamaankii hore ansixiyey agaasimaha guud baa ka jawaabay wuxuu kaga jawaabay annagaa ka saarnay bersentajka boqolleyda waxaan weydiinaynaa bal inay sax tahay ansax tahay wax gole ansixiyey oo golahu uu ansixiyey oo sharcigu ansixiyey in agaasimaha guud yidhaahdo annagaa ka saarnay inay ansax tahay iyo in kale taa golahan baa ka jawaabi doona iyo cidda khibradeeda leh runtii anada khalad baan u arkaa arrintaa waxaan leeyahay markaan ku soo dhowaado anigu aragtida aan qabaa waxay tahay miisaaniyadda maanta in la ansixiyo sababta loo ansixinayaana waxay tahay wasiirku wuxuu ballan qaaday shalayto inuu wax saxo aragtidaydana waxay iga muuqanaysay daaqo iyo awood iyo rabitaan uu wax ku saxo inuu rabo oo doonayo taa inaynu kula shaqayno bisha tobnaad muddo dheer inagama xigto soomaalidu waxay tiraahdaa hal bil qadi beri kuma dari weydo haddaynu rabana inaynu wax saxno waxaan qabaa xilli kasta waynu hortaallaa waxaan leeyahay sidaan dalkuna miisaaniyad la'aanu noqon wasiirka ballanqaadka iyo waxa weeye daahfurnaanta iyo isbuldhigu ka muuqdo oo doonaya inuu maanta wax saxo aynuna ku rajo weynahay aragtideyda aan inuu wax saxo inaynu ku taageerno wax saxidda mar walbana la xisaabtanka iyo garabtaagnaanta iyo wixii qaldan inaynu qabanno aynu la dhinac taagnaano miisaaniyaddana aynu maanta sidaa ku qaadanno waxyaabahan khaldan ee hadda wasaaradda loo tirinayona sidii loo sixi lahaa aynu ka shaqayno oo ka daba tagno sida xaajigu sheegana dee xilligay habboonaato wax walba marka ay yimaadaan miiska waran iyadoo xildhibaanada deegaanada ay puntland oo dhan matalaan haddana xildhibaanka deegaan iyo dee soonbu ka soo jeedaa uu caqabadiisa iyo baahidiisa keeni karo anugu degmada aan ka imaado ama gobolkan ka imaado haddaan maanta qaylo dhaan ka keeno waxaan hag u leeyahay dee baarlamaanku inuu garab istaago laakiin xildhibaanka saaxiibka ee garab fadhiya inuu yidhaahdo anna xaggan xagga kama aad qaylin maxaad xagga uga qaylisay taas waa la qabaa xaaji oo maaragtay dee wixii baahi oo yimaado in la xaqiijiyo inay jirto unbaa saxa laakiin in si kale loo turjunto ma aha dalkuna waa isku mid dadkuna waa isku mid qof walbina baahigu meel ka og yahay aad iyo aad ba u mahadsantay marka waxaa leeyahay inuu ansixin miisaaniyadda lana xisaabtay in miisaaniyadda loogu dhaqmo sidii loo ansixiyey oo aanu jirin madax madax looga bedeli karo labo in haadihii loo ansixiyey curaarihii hore oo baarlamaanka hore ansixiyeen oo la yidhi hala siiyo sidii loogu ansixiyey loo siiyo in wasaaraddu keento miisaaniyad dhab ah oo dalku leeyahay haddii lahaydmo tanna aynu maanta sii dayno oo la ansixiyo
kulay xildhibaanadii horeeyay dhamaantood siday muuqato waxay leeyihiin hal sii daayo miisaaniyada waana ku raacsanahay anigu ma hadaba maanta inuu ku dambeeyo inaynu waqtigeenu haysanay si aanu dalku kareys kale u gelin haddii wixii la iswaydiiyay wixii lagu ballamay wasaaradu ballanqaad bay samaysay innaguna hadii lahaydnu ballanqaadkii ay samaysay inaanu kula xisaabtanno kulana shaqayno miisaaniyadana ha la sii daayo si dalku uga baxo miisaaniyad la-aan oo miisaaniyad u helo markaana waxaan ku soo koobayaa anugu raayigayga in la sii daayo miisaaniyadan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu taas uu yahay madaxda guddiga hawsha u qaabilsanaa inaynu markaas aynu kula xisaabtanno oo dabagalkeedii hawsheedina aan sidaa ku fashanno tanna maanta aan la isdul saarnaan birina ay tahay 1 Abriil inaan miisaaniyaddaas aan maanta ansixino wixii ka dambeeyana la xisaabtankeeda iyo hawsheeda aan galno goluhuna xeer iyo xaajo uma ahaan jirin maarta in maarta iyakeen wax maarta gobol leeyahay ama meel kale leeyahay in maxaa iyakeen wax la kala tirsado aad baan uga xamaxay guddoomiye saaxiibkay inuu xoogaa yaraa golaha ka tirsada ama ragga qaybtii waxaas inaga ma ahayn jirin waana insha allah biidnillaahi kariim wixii hore caf allah ama salaafaan dhahayna wixii dambena waa daa qabsanaynaa insha allah biidnillaahi kariim sida ugu sharafta badan ula xisaabta ka wanaagsan u dabagalka wanaagsan wasiirkuna inaan ka ballan qaaday halkeena horteenna ah oo weliba u dhaartu maray inuu sida saxda ah u habboon oo ugu sharafta badan inuu kula shaqayn doono oo weliba bilbil iyo labalaba iyo saddex saddex uu bajetkeena horkeeni doono aynu innaguna lafaguri doono xeerada salkeena la ogaan doono marka innagu maanta waxaan ku jirnaa see xeegaan loo xigta halkaan nabadgalaan see waddankii miisaaniyad ugu sameynaa una ogaanaa wixii jira una dabagalno marka mudanayaal si sharaf leh oo habboon inaynu maxay ahayta isu dhaafino innaguna ku dabagalno wixii horena layna ka tarmanayeyna iyo wixii kalena aynu ku meerno insha allah biidnillaahi kariim tan soo socota iyo tan ogaanshaheeda meelaha ay joogaan mudanyaashana waxaa leeyahay wixii gafa ama qalad ah hadee naf iyo shadaan baa iska haatay wixii kale wanaagana iyo hawsheedana waxaa haatay wanaag iyo allah xaggiisa noqotay waana mahadsantii wasalaamada iyo saxaafadda iyo marti sharafta iyo oday maxamed cali guuleedoo halkaa fadhiya isna waa salaama iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu anigu intii hore mudanayaashaan la qabaa laakiin waxaan ku darayaa hal qodob oo ah aan aaminsanahay la-aanteed inaynaan ansixin karin miisaaniyaddan oo shalayna laga hadlay waa laba qodob oo ku jira dastuurka oo in badanna lagu soo celceliyey waa qodobka 135-aad faqradii 3-aad oo ka hadlaysay curaarahan lacagtan 700 oo isku duuduuban in breakdown loo sameeyo la jajabiyo oo miisaaniyadda lifaaq ahaan iga muuqato taasna wax fudud in go'aanka golaha lagu daro oo ay wasaaraddu soo waafajiso qodobkaas iyo qodobkii ciidamada ahaa ee 4 ciidan ahaa oo shalayna laga hadlay in la isugu celiyo 4 ciidan oo dastuurku qabo iyadana go'aanka golaha lagu daro oo si loo waafajiyo buugga ugu dambeeya oo rasmiga ah oo marka dambe golaha loo qaybin doono intaasaan rabaan inaan xusuusiyo intii kaleeto waxa la qabaa golaha waa maasantii samadihiina soo dhaafay wixii lagu dhammeeyey waxaa muuqata buugga oo hadda miisaaniyaddu ay ku qoran tahay inuu yahay buug laga bedelo beytka u sarreeya oo markaa sanadka la joogo keliya laga dhigo ama 2018 ama 2019 waxaa noo maleynayaa inay tahay wax horey usoo socon jiray oo hadda isbedeladii haddana soo maray oo dhan lagu shaqaynayay waana waxa u dhigay hadda waddanka dibdhac ku sameeyey oo in badan ay dadka shacabka ay arrinta usoo jeedinayaan inteena matalaysa mar walba ummaddii la soo dooratay oo mudanayaasha haddii aynaan inagu marka aynaan qaban khaladka golaha yimaada ee u gudba waddanka iyo sidii uu ku shaqayn lahaa waxaynu ogaanaynaa markaas inay nahay cidda haddee mas-uuliyadda iyaga loo igmaday kasoo bixi weyday
waxaanu haysanaa waqti oo dastuurka ku qoran oo wixii khaldan lagu sixi karo oo horey loo diyaariyay in baa waxa laga sheegay hal tukada loo kala hari waayo ragii iga horreeyay khiyaarta ahaa dhammaantood waxaa ka soo yeertay in baasha la isdhaafiyo aynaan wax sixin isdhaafin haddaa marasho ama waqtiga ayna ku yar oo waxa weeye kama gaaro waa wax emergency case oo kolley waxa weeye inta lagu socon kara ay yar tahay anugu marka waxaan leeyahay raga fikirkaa qabow hadee maanta haddii la yaalo waa maalin dayna ku soo noqon insha allahu lifaaqyada hadda rabu ka sarqabiyeen waynu u baahnahay inaan kula xisaabtano dowladda oo ugu horeeyo in la helo telefoonka lagu qaado miisaaniyada iyo sharciyadii lagu ansixiyey iyo in lagu dhaqdo miisaaniyada oo inu ku dabagalo oo hadda tan ansaxsan oo sagaalka bilood haysata ay tahay mid aynu sagaalka ku ogaano sida loogu dhaqmayo oo hadda waxaa la sheegayaa cudaaraha in wax badan oo laga saaray jiraan dadkii ahaan aysan gaarin haddana ay ku jiraan miisaaniyadii oo sidii 2018 ay u baxaysay ay noqotay inay u baxaaneen haddii marka ay u bixi weydo inay xisaabta inay ku jirto inay tahay waxay ku xisaabtano marka aad ba u mahadsantihin intaasaan oran lahaa asalaamu calaykum la rogrogo wixii laga maarmi waayey dabeedna la yeelo tan shalay waxaa la inoo sheegay wasiirkii iyo wadanadii kale waxay inoo sheegeen inay waayeen meel kale oo ay ka baxaan ay tahay laga ka maarmi waa waa daruuriyaad wadaktiyadii ka horreeyeena miisaaniyada inta badan baa laga doodi jiray rag badan oo khubaraha jooga jiray baarlamaanka wuu inaga horreeyey kuwaan usoo gaadhnayba ma jiri jirin wax khaldan inay baarlamaanka dhaafaan ha dhacdo in lagu shaqeyn waayo sida loo isticmaalay isdhaaf dhaafaan waa dhici karta laakiin miisaaniyada khaldan ma dhaafta baarlamaanka tani ma khaldanaa haddeer laakiin waxa la yihi waa ka maarmi waa daruuriyaad tubix xuduuraad weeye marka horta yaan lagu celin baarlamaanka waxa dhaafta miisaaniyada khaldan baarlamaanka wax khaldan ma dhaafaan uu ku fikiraa runtii weliba baarlamaankii anigu aan soo gaaray kuwii kasii horreeyay waxa ahaan baaray niman khubara haddeen khubaradu waxay wajahan xal algoogaas fadhiya saadiq baa fadhiya xaaji baa fadhiya rag badan oo soo gaaray baa jira odayaasha khubarada ahaa laftigeenna haddeed qodeena dambe rag badan daaqooyaan weyn ku jiraan waa la sixi doonaa wixii khaldan laakiin wax khaldan oo baarlamaanka sidiisaba ku dhaqa ma jiraan yaan lagu celcelin oo la odhan miisaaniyadu waa khaldan tahay waa ka maarmi waa oo mooyaane si kale maaha haddii wax yar la tuutuumayo iyana wuu iska saxmaya waqtiga ayaa sidaa wax u wadaa markaa taana intaas kaga baxaya asalaamu calaykum wa rahmatullaahi wuu shaqaynayay 2009 miisaaniyaddii lagu shaqaynayay 2014 waxaa la ansixiyey 2013 kalfadhigii u dambeeyey baana lagu ansixiyey tani dhaxalkeedii baa weyday 2019 waxay ahayd in la ansixiyo 2018 miisaaniyadda 2019 oo dowladdii hore iyo baarlamaanka ayaa arrintaa ka gaabiyay waxayna ahayd dowlad dhaxalkeedii weyday aniga waxay ila tahay automatical bay waxay ku noqonaysaa dalku miisaaniyad ma la'aan karo in miisaaniyaddii hore lagu shaqeeyo innagu markii dambena waxaynu ka galnay inaan 3 bilood siino 3 bilood ma ahayn wax aan shuruuc u marnay masaalax bay ahayd in laga maarmi waayey ahayd haddana weli kama ay tanaasulin inaynu masaalixdii aan wax ku wadno waxaan oo arkaa in automaticalba inay u ahayd in lagu shaqeeyo dalku miisaaniyad la'aan karin haddana miisaaniyad la diyaarin miisaaniyaddii hore waxaana leeyahay miisaaniyadda waa inaynu ansixinno waxaa ka culays badan dalku weligii miisaaniyad buu lahaaye miisaaniyadda inaan lagu shaqeyn jirin baa ka culays badan awoodda waxaan leeyahay aan saarno in miisaaniyadda lagu shaqeeyo aan ku dabagalno isla xisaabtan uu yimaado waa ogtiin golahu saaxiibtinimo kuma shaqeeyo gurub kuma shaqeeyo jacayl qof kuma shaqeeyo wuxuu ka shaqeeyaa cod dheeri buu ku shaqeeyaa oo lagu kala baxaa waxaan leeyahay arrintaas aynu dabagalno waddanku ma miisaaniyad la'aan jirine in lagu shaqeeyo la'aan jiray miisaaniyaddana ha la ansixiyo baan leeyahay guddiga guud dhammaantay guddiyada waxaa laga rabaa inay shaqooyinkooda qabsadaan guud ahaan gaar ahaan
meelaha hadda wax ka jiraan waa gudiga maaliyadda. Anigu waxaan arkaa gudigaas inuu shaqeeyay arintii maalintii dhaweynna ay ahayd ceel biira, ninkii ka soo baxay baa laga wareystaayo. Qodobadii tobanna ay ahaayeen qodobo wada khatara oo dhaliil miirana, shan qodobna ay ahayd shan qodob ay talabixin ka bixiyeen, afar qodobna ay tixgelin siiyeen oo codsigii dowladda sida codsigii hore miisaaniyadda aynu u aqbalnay inay mar labaad codsadeen, taasna waxay ahayd wax aqoon iyo dadnimo iyo tallaabo saxa ku saabsanayd. Waan uga mahadcelinayaa guddiga, laakiin guddiga waxaa la rabaa shaqadiisa inuu dardar geliyo si isla xisaabtan ku yimaado xogna looga helo. Guddiga amniga, amnigu dee waynu isla ognahay meeshuu marahayo, waxaa la rabaa iyaguna inay shaqeeyaan si guudna loo wada shaqeeyo. Waxaan u gudbayaa gobolka Sool iyo xaaladiisa. Gobolka Sool, naf iyo maal wixii Puntland lahayd shacab iyo dowladba tukaraq buu yaalla oo halkaasuu ku wajahan yahay naf iyo maalba. Waxaan u aragnaa inaan wax laga hakran, wax kasta oo ay tabanayaanna waxaan u arkaa in la garab istaago. Mudanaha yidhi baarlamaanku waa isgarab istaagi jiray, waa ku garab taaganna. Waxaan kugu garab taaganahay gobol ka mid a gobollada hadday ka jiraan xaalad cusub inaan garab istaagno, taasna waytaan kugu garab istaagaynaa. Laakiin waxaa tiri waan arkaa in la ansixinaye horta garab istaagga adigu bilow xaaji, oo waxa weeye garab istaagga adigu bilow, annaguna waa ku garab istaaganahay. Xuquuq kasta oo gobol kasta tabanayana waa ku garab istaagaynaa si guudna waa insha allah waa loo maarayn doonaa. Asalaamu calaykum. Mid marna ma qabin inay jirta oo ahayd miisaaniyadda ayaa la siitay, laakiin waxaynu ka hadlaynaa waxay ahayd wax si xisbi ama wax saxnabe. Wax sixiddiina ilaa hadda waa raggu waa daba taagan yahay. Innagana waxaan u joognaa u shaqaynaa waxa weeyaan xukuumadda inaan kor joogtayno oo wixii ka khaldan aan saxno, wixii ay ku saxsantahay inaan ku taageerno. Waxyaalaha hadda aniga aan filayo oo wasiirkuna shalay noo sheegay waxay ahayd in hadda January iyo February iyo March ay lacag badan isdhintay. Sanadkii markaan lacagta ku dhuftay waxay noqotay lacag 40 million iyo abafa. Lacagtaasi anigu waxaan qabaa in guddida dhaqaalaha oo inaga maaragtay aan u wakiilanay shaqadaas inay la wadaagaan inaan marka aynu nimaadno isla xisaabtanka ama ansixinta miisaaniyadda dambe aynaan isugu iman isdhin lacageed oo 40 million iyo ka badan, waa inaan tabar u haynin. Waxaan qabnaa innaga guddida shaqada aan u dirsanay waxa weeyaan waddanku 2 meelood buu ka qasan yahay, taasi kuma jiro. Waddanku wuxuu ka qasan yahay amniga iyo maaliyadda, labadan guddi ee midna amniga uu yahay midna maaliyadda uu yahay. Waxaa la rabaa shaqo dheeraad inay qabtaan guddida maaliyadda. Haddii la maaragtay taataabtana Soomaalidu waxay tiraahdaa faraska jeedarka waxaa loogu dhuftaa shaqada sii kordhiyo. Waa meesha ugu xasaasisan, waa meesha waddanku ka waashay. Miisaaniyaddii meher gasho baa la yidhaahdaa, ciddii lahayd maysan gaadhin baa la yidhaahdaa, waxbaa isdhimay waxaa soo dhan. Horta waa inaan fahannaa aniga arrintan fahmi lahay waxa weeyaan qorshe waxaa loo sameeyaa in lagu dhaqmo. Haddii kale maxaaba loo sameynayaa? Miisaaniyad waxaa loo sameeyaa oo loo ansixiyaa in lagu dhaqmo. Haddaan lagu dhaqmin de maxaaba loo ansixinayaa loo dejinaya? Meesha hal shay unbaa aniga shalay iga muuqday waxa weeyaan wasiirka oo warcnimo muujiyey iyo hufnaan iyo inuu bannaanka wax walba soo dhigayo. Laakiin haddana waxaan ognahay Puntland wasaaradaheeda waxaa jira oo aan qarsoonayn in tiimamka wasaaradda fadhiya ay yihiin tiimam fadhiya 20-kii sano ee Puntland ay jirtay. Laa mid bay noqonaysaa marka wasiirka wasaaradaha dhamma sheegayaan wasiirku inuu tiimka isu dhiibo iyo inuu tiimkaa dilo waxba kama dhexaya, waxba ma saxmi karaa anuu saan qabo. Inuu tiimkaa wasaaradaha 20-kii sano soo fadhiyey oo wax kastana ay halkoodii jugjug meesha aad joogay tahay in wax laga qabto. Waxaan wasiirka marka anigu ku dhiirigelinayaa runtii oo media u marinayaa iyo haddaan rabaa in wasiirku wasaaradda maaliyadda ee uu madaxda ka yahay uu A to Z waxyaalaha ka dhex jira ee 20-kii sano isna u warhayo oo dalka u joogay inuu wax ka qabto. Hadduu wax ka qaban waayo muddo dhow halka noogu iman doonaa wuxuuna oran doonaa
wixii jugjug meeshaada joog weey dhaqaale waa isdhimay waxa ma soconayaan taas ma wadanku ma socon karo waxaan kaloo rabaa inaan raaciyo jamaal iyo raggiisa tiinka amniga wadanka ciidamada ka jira ee amniga ah waxaan rabnaa inay noqdaan wax la taaban karo hadii kale aad u soo gudbisaan golaha inaanay jirin wadanku difaac loo baahan yahay hadda roonda la sheegaa waxa roonda lacag loo qaado waxyaalo shalay arkay weey war xil dhimaano roondo ma aragtaa wadanka waa dhex martaana roondo ma aragtaa ma garanayo meel roondo joogto waxaana waxyaalaha wadooyin baa la yiraahdaa baa la sameynayaa oo lacag lagu bixiyaa wadooyinka roob baa jaray iyo daad baa jaray khatareen ku jirnaa marka laabiga marayna waxaan rabnaa ummadan ilaahay inaan uga baqno waxyaalaha ka yaabana waxa weeyaan innaga beena cashiyatu wadduxaa baan isku bedelnaa odaygaa wajaal wixii alamru qad qudiya bilay marka waa maalintoona wax la wado la wado aroortiba waxa la soo qacayaa barnaamijkii boqolkiiba boqol sagaashan digri xagasha la wadaasiyey waa sax miisaaniyada waan sixinaynaa laakiin waxaan ku dhiirigelinayaa guddida amniga iyo guddida maarata maaliyaddaba inay shaqo haad a qabtaan oo wadanka dowladdu ay rabtaa inay wax ka saxdo ay qayb ka noqdaan arrinta labaad oo shalay wasiirku sheegay oo baarlamaanka taabanaysa waxaa ka mid ahay inuu yidhi idinku ha noola imanina wax ka baxsan waxa aadana tirada ansixiya macnaha innagii haddaynu ku milanno wasaaradihii iyo maaliyaddii iyo meelaha kale dhibaataa dhacaysa waxaa ka mid ahayd inaanu idhaahno innagu waxaas gobolka ah loogu daro ama waxa maaragtay shaqada noocaas ha la qabto oo miisaaniyadda aan ku jirin innaga lafteenu waxay noqonaynaa interfeer bayna noqonayna aan isufno aan warac noqonno ummadda aan u shaqayno okay waad mahadsantihiin waxaan kaloo golaha sharaftana ka codsanayaa in mar kasta waxyaalaha gobollada ku jira si equala looga hadlo hadda shalay wasiirku wuxuu noo sheegay gobollada marka ku dhadhawaaqayo ma huba buu yidhi gobolka sanaag inay ku jirto gobolladu waa isku wada mid haddana gobolka qofku uu matalo dhibaatooyinka ka jira wuu soo gudbinayaa ha lagu taageero hana lala shaqeeyo waadna mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh